ਸੋਡੋਆ ਦੌਰ ਵਾਲਿਆ ਸੌਰ ਵਾਲਾ ਲਿਆ ਲੋਸੀ ਸ਼ਰ ਕਰੇ ਸੌਰ ਵਾਲਾ ਲਿਆ ਸੌਰ ਲੋਸੀ ਸ਼ਰ ਕਰੇ ਮਹਾਡਾ ਵਾਲਾ ਲਿਆ ਵਾਨ ਉਹ ਗਏ ਵਾਹ ਵਾਲਿਬਾ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਬੇ ਨਗੋਨਸ ਸੌਰ ਮਾਨਤਾ ਰਮੇ ਨਬਾ ਆਦੇ ਬਨਿਆ ਨਾ ਸੌਰ صور السلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله على الملك استاد على ادونك جوجتي نبدي تي في كوسو دواده والله ليال دد بدن وقار كود عودوداي سو درين با جيره والله ليال وحن وح صما اني فيسبوك نا وان لهي يوتيوب نا وان لهي يوتيوب كي ونبدي تي في ادا فيسبوك كار كويدين YouTube kayga walaalayaal taga mar waliba inaan ku soo celceliyo marabo mar waliba inaan igu soo celceliyo marabo YouTube baan leeyahay YouTube kayga tagi kareysiin waxba kama dhigna Facebook waxaan anigu gool baan leeyahay gool baan leeyahay goolkan waxa weyn tolkay inay baraarugaan weejan anuu aan marabo inaan ku noqdo marabo inaan popular more view waxa ku helo lacag inaan ka helo waxa ma sharafteeda ma alxamdulillaah waa shaqaystaan waxaan arsaaqad kama eego amba xidhan amba furan YouTube baan leeyahay walaalayaal YouTube kayga nabad TV ka daawan kareysin aad iyo aad markaan dhinaca ka baxo walaalayaal barnaamijkan waxa iga dambeeyay ninkii aad iyo aad baraha bulshada haystay baba xalliye iyo gabadhan kaloo tira feminism iyo wax sida ay ku sheekayso si khalad u fahamtay ragga Soomaalidu wax ka sheegtay iyadu gaala cadaana haysanay gaala cadaana iska haysanay la soo tumtay whatever ragga Soomaalidu bay wax ka sheegtaa mar waliba bal waxa ay wax kamida waxa aakhirka dadka iyana la falaqayn doona siiba gaarana qoyaanka ummada Soomaaliyeed qoyaan Maxamed Awale walaalay aniga barnaamijkayga ku soconaya barnaamijkayga intan gelin si caadadu noohayd cishadii horena waan iloobay raali gelima ka bixinaya barnaamijkayga walaalay gabadhii hayd Arweelo ee gabar reer Jabuuti oo baayac mushtarkaygu inaba caadi ahayn dumarkana waxaan ku codsanayaa alaabaha dumarko dhan dumarku shakhsi ahaan inay gabadha ka dalbadaan aad iyo aad walaalay videogani si gaarsiin inta ka reesin maximum wakaalada daawada may maaha kana waa kii doqonka ay are doqonka abtiyaashii xireen maaha kani walaale raalaado تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك aadiyad walaalayaal ta markaan ka baxo codkaygu aniga si fiican buu sheegay waadi maqashiin ma qafila codkayga si fiican baa qafilaa inaad maqashiin madama dadka qaarkood walaalayaal telefoonadiina dalacda telefoonadiina naaqusan marka codkayga naaqusan baad leedin bar telefoonadiina dalacda anigu tashkiilinaya walaalayaal barnaamijkayga intaan gelin aan isdul taagin raggan terroristiga ee aan farta iga dambeeya dalka Jabuuti waxay doonaan inay sameeyaan waxba laga qaadin walaalayaal amaanadu i tusay tabsi bay leedahay sidaad ogsoonaydeen waxaan dhiseynahay maskiid barkadii lagu weysaysanayay maasha allah barkadii lagu weysaysanayay walaalayaal shaqadii waa la bilaabay waa la horgashay shaqadii alxamdulillaahi rabbil caalamiin intaan taagan intii kale ee madrasada hayd imika ahaan $600 kanadiyaan aan hayaa oo gabadh wiilibaag joogta oo muxsinada ay ii soo dirtay bal dadkii lacagaha bixiyay waxaan doonayaa inaan daawasiyo ay la arkaan ay la daawadaan meeshii lagu weysaysanayay masjidka
اوكي لا تداوض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت على تاريخ تهاي بشي شبشي جون شنتي دي لبدا كون يلا بيا لواتنكي وحا ستوس او نوغو بلا بنتي بركدي بسمي يجيب ستوس او بلا بنتي بركد دقاب كالله دي سيو يسيدا يسعوتو سيدا بدل سعون إسان وبالله توفيق. قاب قاب كوس أستا حقا وأساس كبير ين. واقع مدرسة دي ولا لا والله وضع دقح دي وح ولا والله وضع مدرسة دي محايد إن ماشي لغويس السنة يبرك دي مسجد كا الحمد لله رب العالمين. واقع هاد دين يرباه دي قبا قبا هاد ولا لا يال شخصيان وحن يقعد سنة يا انت تالو جري لدمين ولا لا انت تالو جري لدمين إن شاء الله مدرسة دي أنا دمنه إن شاء الله واحد مدرسة دي مسجد كيو وصدقة الجارية أو صعدة حتى مالين تهدمتيد مالين تهدمتيد هدية دبن بدنا انت أدون كجوكتي مدرسة دا دادك ديغان عيال كاير قران كبرانا يا دعادي كود عيان قفكي مدرسة دا نوردس إله أن حريسو إيو إله كوغن حريسانا يا جنة الفردوس أعلى يا سيرو معنى لأ أدو مدنسة نار تنسي معلنا مدنسة مركا ولا لألوحا نيقودي رجلين يا ونقعد سنة يا ولا على المدرسة ده ولي يمشي من قيمة أنت تاي عد بانو دقي وحنكيري لعكت ورام قوس ودر كله وحباك هريا أنا اللي حب غلط دولار وكندي أنا هيا ولي وح كلام هيو إن شاء الله بالنص قيمة ركسو قيمة سنة إن شاء الله دتك يان أصب بندقي يا مركا إن شاء الله ولا على الهدية نكون قول السنة بمشي اللي جو يسي سنة الحمد لله رب العالمين تاني كلامنا إنير ويجان ولا على الدنك وإنير الدنك وحير بالجوجي آخره labaha jeebkiina naqaanta galiya aad iyo aad walaalayaal taamarkan ka socono waxaan doonayaa dadka shicibkeega reer Djibouti walaalayaal inaan nifahamsiyo oo nigaransiyo dalka Djibouti waxa ka socda oo daaliga amba anfartan dadka la yiraa walaalayaal markay dagaal dadka ku soo qaadaan dagaal dadka ku soo qaadaan ee dadka kale ciisuhuna falciliyan markay erba dawladda imanaysa marka yarba walaalayaal dawladda imanaysa oo dawladda iyaa loo kani iga dambeeyay fuqa weyn leh axmediini baabi loo oran jiray kani kalena waxa la yiraahdaa leeyta turam labada rag dalka Djibouti bay joogan qarba ciise meedkeega ilama imika la aasin dadkayaga ilama imika la dhibaateeyay ee meedkoogi wali la aasin ee maalin iyo dharaar ku farxaan ilaahay gi abuuray haddana annagu waqtigayagi annagu naxmaraga hadaan joogi lahayn wallahi oo billahi oo tallahi dawladna meesha ma jirto dawladna waxba kama qaadayso dadkayaga iyo meedkayaga oo aasan oo la aasin wali inay nugu digtaan ana sidda ruux qaar kooda afka koodan kareen ba jira walaalaha iyo shucubka reer Djibouti ama dhalinyarteeri reer Djibouti labada rag dalka Djibouti ay nila degeen hameen iyo dharar dadkiina iyo aflagaad hameen iyo dharar ciyaal bay soo diraan oo ka yiraahayn orda dadka laaya ciyaal bay ka yidhaahayn walaalaha iyo canfartu waa cawaan cawaan nin hooyadii u tagay oo hooyadii ka sinaysanayna islaam maaha walaalaha iyo iska cisha self defense baa la yidhaa labadan rag ee criminalka ee wada dhibtana walaalaha iyo dalkay kula joogaan ubuqna ma joogaan tajuurana ma joogaan Djibouti dhexdeeday joogaan Djibouti dhexdeeday joogaan walaalaha iyo waxan waa self defense waxan quranka ee hooyadood ka asalka asal hooyadood u tagayna bayashood walaalayaal waxan iska cisha bal waa kuwan dalkiiba soo gaadeen dadkii oo jooga iyo walaalayaal guryaashii gubaya waa ka ila eeg Djibouti guryaashii bay gubayaan markay dadka kalena ee ciisu ee falciliyana dawladda Djibouti baa imanaysa dawladdi Djibouti baa imanaysa canfartiiba laleeyahay Allah Allah dagaal baa dhacay ciisu baa soo weeraray hadda iyakiiba weeraraya victimization baa ciyaarayaan plaq chinois baa ciyaarayaan oda caligi waxba iskama celinayaan waa afar qof oo dalka Djibouti ku nool oo majority-gii dalka doonaya inay antimideeyaan
majority dalka inay timideeyaan walaalahay ciiso iska cisha waxaan waa self defense iska cisha waxaan ka baqinay iska cisha qurunka ee andhada qaawan leh andha qaawan indha cabsooda male indha xishooda male indha cabsooday leen andha qaawantu walaalahay anaka na weydiya waxaan iska cisha waxaan iga dambeeyo dhanagib abdalla kamil waa ninka hubka bixiya raisul wasaaraha dalku ina abdi ayna shu qaba waa dameer waa khanziirad wallahi beeni ma sheeg aniga waa ina deertay ambo iday bay tahay bareeraan ma waa khanziirad weejan qofka ciise kan nixin anima ma sanima igu ma naxayo dadkan dhalinyarteer ee qabraha bulshada ku jira waa dad qurmay oo qabyaalad googeysay dad koogi oo lagu maaday ciise oo lagu maadayo ayakan waa arona kan waa forlada kan waa arintu waa ciise weejan dadka lagu maaday waa ciise naagahan ciisana ee ragga sarsare qaban sida qul aan fartan naagaha qeyrkiina Sacad Muuse Habar Awol gorgoradoodii hoostoodii oo engegtay xoolayni iyo dhangaargeysa geeyeen inuu kuma rag baatiin ma sidaydo kalaatiin waxaan qurunka naag ciisu qaba waxa uu oolaynaysa tii xumeeday Sucaatuugo waxa lacag loo siinay budget loo siinay inay tolkeed caydo naagaha ciisu waa kuwa badankood ma qurunka war waxaan hurdada ka kaca waxaanad arkaysiin waa waxa dalka Jabuuti oo dhan walaalayaal hubka aan farta u geynaya wax waliba uu geyn ragga ciisana waa la xiraya kuwii ciise waxba sameeyay xukuumadda Ismaaciil Umar Geel ma doonayna yiri waa la xiraya inta iga dambeysa dhan ragga ciisa nina hub aan far u ma geyn kani Sacad Muuse uu la daansayay ayaka dadkeen iyo lagu maadu uu la daansay aan farta dhimma leh hadana daacad bay ka haydo iska daacad buu ninka kale saal waa nin ma maasana waxa ciisana ma caawin ciisana waxba uma geyn jeel bay ku wala jiraan ragga kariimka geysanaya ee hubka iyo wax waliba qaadaya ee geynaya maxaa hayd walaalayaal maxaa neeyda meeshan Samara waa kuwa dalka way joogan waxba lagama qaaday labadan waa civilian waxba lagama qaaday war arxiba quraatay degan arxiba quraata ciisow arxiba quraatay degan iska cisha waxan qurunka andhada qaawan leh waxan walaal ma galaan waxan bil aadan ma galaan waxan iska cisha waa self defense bal ina dogmatiin islaamo ugu baan nagu ciyaaraya salaan yaro mareeyta ka mareeyta ku imato aan farta ugu aqli badan baan nagu ciyaaraysa war wax qurmaatiin wallahi wax runta ni sheega ya laadin emiga ku way soo wacayo kuu ogaadeen caayo in aanan ogaadeen uga heli afkay kugu caayeen ku cay ad af maleedi af maleedi afka ma inna koon baas ku rogoys caaya ama ma san koon baa ragu tiino caay aan farta mareeyta ku wala dhashan qof mareeyta ku dhashan xaris male nin hooyadiisii 9 bilood caloosha ku siitay ciiso hadda dhagaleediin ka sinaystay muslimna ma naxariisna male ruuxan qurunka iska cisha waxaan iska cisha walaalayn bal u fiirsada waxaan daawasiin doonaa TikTok-ga ciyaalkii yaraay cusbayaanka ciyaalkii yaraay cusbayaanka walaalayaal TikTok-ga inta la soo dhigay ayaa laga dhigayaa nin canfariyo inuu canfarigu nabadoon yahuu canfarigu waxba sameeyo telefoon iska soo ninka ciiseley madaxa ka saaraya madaxa iyo dhagax ka saaraya naam ciisiba aggressive laga dhigaya canfartiina waxa laga dhigaya dad innocent ya hadana aggressive ku waa caliga canfarta loo leeydaho waxa innocent waa ciisi bal eega ciyaalka yar ee cusbayaanka waranaka wax nagu dhaceen aw bal eega waa sidoo qotiga axmed abi yiri iyo canfar salaamno iyo ciisa rabshanno eega soo ha saaxa wariyaha oo ruuxay sarar canfarta gaagaabnaa saak hadaan arko mid baa man dhoos dhoosha yaaba ah adoo hey war kan baan umalaya uu dheegaya kiya wariya roohuma afadaa war waa ma xafad waa yakiya wariya ayka ayka ma ila itoobiya ila juud ma nuwaysati wallahi war dhinaca kan kuugu roogay wax yahay war maxaa isku haysati war itoobiya ma halkan baan ku kugu wasara waligii baan niwa yani tumayne arka nim ma dana si marin noqso wariya waruuxaan imi soo booda warcamadaada wasaadan madaxan qoornigi wax waruuxaan yaa wallahi ku dhashdhash ha waxa isku xisli waruuxaan ilaay tobi ilaahan kan bayna haystaan ma iniga dakhlas wajibuuti dukeen waa mid waa mid dukeen waa mid waxa isku xisli ay ka dagaag naga dar madaxa ka dukaa leedahay waa ina xisku xisli war gabadha oo soo wiilkay ma qalban naga qalban ina kaan la gabadha idu qabaaya u qaba hub kardiga dadka ka dabas ka qaba ተመልከቱ አፋር ሰላም ነው ኢሳ ነው የሚረብሸው እንጂ ሶሃሳ
waxan walaalahay oo ciiso waxan mareeyta ku dhashaan waxan ciiso mareeyta ku dhashaan walaalayaal waxan iska cisha waxan ma joogsadaan ila maayo la iska cilin walaalayaal iska cisha waxan dalka Djibouti ay ku yihiin minority iyay doonayaan inay ku majority waa inay antimideeyaan war waxan qudhunka iska cisha walaalayo markay ni soo weeraraan waa self defense weejan iska cisha walaalamatiin Djiboutiyan baana maxamed labadan ragna labadan ragsiiba ina axmed diini qurunka ina axmed diiniya kan kale walaalahay ciiso waxaad keelaysi meshii nil blue iyo zone kaabaad keelaysi iyo coffee ku cabaya war ciiso war ciisi la yaqaanay ciiso marka la mulqo ilaahay baan ku dhaartay qoti cusbayaan waxan qurunka oo dhan way ka ordi jireen war waxan niyo wax isku fala waxan wax isku fala niyo waxan wax isku fala gaaladan ay u ooyaan tabisanka waxa maanta waxaaga ku mashquulsan yihiin ninki loo dhanayay de brava Putin iyaka wala baqayaan maanta walaaleen waa kuwan gaalada u naageeyaan istuwarkooga waxay ka qoreen aw ce sont des lâches buu kuleeyay waxaan sheegayo dhan waa kuwan gaalada ku sheegay walaaleyaal waa kuwan akhrista inay canfartu laashiin inay bila moral yihiin inay dad qurmo yihiin waa kuwa gaalada ka sheegay waa 1800 bay gaaladu yaqaaneen odacaliga inta gobnimada doonku ciis u aha waxaan qurunka waxna noo soo mari jiray walaale on a tuesday jibusiyama nugu shaxaabay on a pas tuesday jibusiyama on a isa on a pas de tuesday jibusiyama on a isa annaka isa nanayda fuck jibuti marka walaalahayo jibuti na awoogaaba ciisa u keenay kani awoogi fatal buu waa kuwan gaaladu sheegay waxaan aanu iska leeyma akhrista oda ali marka laga yareebo soomaalida kale marka laga yareebo ragga la yiraahdo garxajiska oo nala soo halgamay waxaan kala odhan fataliin bay sadan fartay hayaan walaalahay walaalay sidaan fartay ahayn ambooda caliga marka walaalahay oo ciiso hurdada ka kaca siyaasigaagi markuu fataal noqdo ee siyaasigaagi waxaan waa siyaasiyiinteen intuba wada cali bay ka baqaan iyo wax yaro minority oo qeyrkooga iyo ka wala baqaan waxa u fiirsada kuwa Ethiopian waa rag la meersaday qotiga Axmed Abiib uu meersan yahay kuwana waa rag la meersaday waa khaniisiin waa Fuad Mekabon qofka dil la meersaday nin rag oo qeyrka ayaa duu ku meersaday waa nasiib darro anigu waga media ku cusba kuwa cusbayaan iyo kuwa ciisi iyo kuwa gadabuurse oran jiray nabadiid haddaan aragno waan dilaynaa nabadiid haddaan aragno madaxan wax ka saarayna nabadiid da inay ro dhinaca iska soo fadhiisto bogos oo taay xidho iska soo fadhiisto dhinaca ka hadla unbay haystaan ma ogsoontahay ma real life kaanu inaan gangster hay warba uma hayaan dadkay garanay Djibouti baa yaqaan ma ogsoontahay aniga real life kaga inaan gangster hay waxa ku oran jiray dadka qaarkood asxaabta marka warkay keenan soo sii daaya dhinaca buu fadhiistaa ka dhaa information kaga siiyo ha yimaadaan let's come ha yimaadaan ay yimaadaan ilamaa aakhirka cashru dhigay walaalayaal aan waxaan leeyahay afkayga kale kuraashkaygana waan leeyahay aan convenu aan avantage na diyaar baan u ahay me inta noolay qof shakhsi oo bil aadana gaal iyo islaam ma dulmo waan iska ilaaliyaa intaan iska ilaalin karayo maalmo maalmo kamida gabadh aan si shaqeynaynay iyuu nin dulmay waanu hiili anigii bay dulumtay markay dambe way imato iga raalo khalidkaygii bay garto waan ka raalay adeeg baan ka yidhi marka shaqsiyanteeda hadduu qofku gaal anba islaam yahay anba cusbayaan anba wadacaliga qurunka hadduu qofku ani i dulmin ma dulmo mana jeceli dadka inaan dulmo ma waxaan aaminsanahay qofna ima digteyn karayo shaqsina gacanta kama dhukan karayo marka dhalinyarta ciisa geesinimadii awowyaashiin lahaayeen walaalayaal awowyaashiin dadka ma dulmi jirin awowyaashiin waa lala noolaan jiray sida canfarta aan dhaqaawantahay hooyooyinkood u tagay mahayn awowyaashiin dad xalaal cun bay hayaan xoogooga meerta ciisaan waqtigana biirka cabaya maayo blue jobka sameynaya marka ciiso war waxan qurunka ee iga dambeeyooda caliga kuwan warag la haystaba ciise la haysto wejan waxan niyo raabtigay walaal doonku qolxad bay iska mariyeen waxaa la yiri nimba ragga abtiga reer walaal doonkiyo goray maxaa haydeen markii ceelki biyaha la isku dhidhiibay yaa laga yiri waarayay warama reerku waa sida uu fiican nimba nin fuule ana hawla qaad qolxa intay soo qaateen bay ismariyeen warraggii raabtiga ah maantana waa kuwa ciisi inay yaro qotiya ciisi laga baqay inay yaro qotiya yaa wala mahersaday wixii Ethiopia aadan faarax ugu horeeyay Ibrahim ugu horeeyay nacalatullah aleykum walaalahay oo intan barnaamijkayga iskool basii wadin walaalayaal waxa naga codsanaya dhalinyarta ciise ee Djibouti dulkeeni iyo dadkeeni waxa soo weeraray waada cali waxa victimization ciyaaray waada cali oo da calinu isbulo og yahay walaalayaal been inaan ni sheegin
لحد اللينك اللي ورني انك يرى لحد اللي هو يري مساكر بلغة سمي قرب عيسى عن فرو دم بس كوجت توفرش على سلانة مريتة عن فرت وقاع لبدر كا ولا لا يا وحن ويسول أجين إن النيع يارن وحن إن النيع يارن وبا با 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 ولا لا عن فرو ويسول أكت عيسى أديهم بس أجين ما أنت رندو يا لوجو أورني راشن لوجو أورني بالله دكتور كلوجو أورني وحكست أول أركي أديهم عيسى وحكم أورن كريس فلنك صاحب كي مدة يقدم بس علمي عدكي سعلمي وعن جعل إنك وأنا النرويج كنول وأنا نورت يجوا قصليسية وأنا نيجوا قصي أرد أنا شخصي أنت إذا وانجع علي وأوضح جب مركل العقل ويديو بحص ده ما أنت أكل وجعلي قرر خينو كنا عنا عليه مركل العقب على بحنا يلا يراه وجويا علمي هاد بس كنا قانا أوك سلام يا علمي إن هذا الكاجو في عين عود كاجو نو في برص العقد الله بحيو الله جانو عود كاجو وانجع علي وأكو سيديني هاي سوا علمي هاي وتعم فر ورندم ما شاء الله هذا جبوت خطاله وحي أوريين دوين وحي أوريين راشين وحي أوريين قلب كي تقتركا أوكي على سبيل إحنا هالكي جوكتا على سبيل هالكي جوكتا أو جبوت وين هالكي جوكتا عيسي كنا لا أدر وعما أنك النوس على عالمي شقدي نقب صدا شقدي نقب صدا سيد رج جاب إسكو عدين إسكو عدية أما كداية هذا كا بركن تاني على علكم ماشى أتكو الدين هي عيسى جبوتي والله هذا يا هو هذه يا نجا هذا أنا شكدي سواء جعل علمي ويقول قصدي سي علمي ألاق علمي ما هنا هذا البرسل عقد الله بحي هذه أدوات ما سنت علمي ولا لو أنك أركيا ورندم ماشى لقى ورنا يوم وح واللي بعنفر ولا لو عيسى ويس أكتها أفر تنقف في 5 برسان كي كل نول ما لنا كما قادنا يصدلك جبوتيني كبحان وندي نجا ما قادنا يس عنفر تاريخ قال لو نيشو وانا كارك سيمبل عن فر تاريخ عيالهم بديشة أفر رودو عيسى يسوع دافلا ده عن فر يدو دولة وضطة والمركع عيسى هاسكوي منه والله وبالله وطلاه أنا قدين عكاه الله وحن وجنتي وقف كودش أنا قدين عكاه الله ولا لا هدان قبت التقال كتقول لي يديبو سنايبر ما هنا ملك الحلقة ما هنا ملك الكمسارة عن فر وحن وادكن وجنتي وديق عيسى كجرت عيسى حلالك وحن فروخ داي ميلان نوغ بدن عيسى شيغان منافقين تكدبنا عن فرته وناغين ما هنا عيسى حلاش يا مركان انكو شيغان وجنتي وحن ولاليا مركا ولاليا يقولون كان عن فرته اسك عيسى وني سو دونن وا اجريسيف اسك عيسى قالا وي تقانا وحن سوشيال ميديا غنا وددك اوغو هورينن اويان قالاد وي تقانا فيكتيميزاسيون وحن يهودو كدقمتو وا ادونكا وا ليس برتي وحن ولاليا يقولون كان اسك عيسى marka anta ka bax walaalay waxaan ni sheegaya ni ogeysiinaya fan reason waxa lay soo diray fan reason canada en america farsiisa oo lacag lagu urrin dadkii qarbaciisa walaalay waxba ni sheegaya ciisa hadii aad doonaysiin munaafaqada hadii aad iska deynaysiin aad doonaysiin lacagtiinu meel shee doonayso meesha aad u baahantiin inay tagayso lacagtiinu aad doonaysiin aniga igu soo address gareenaysiin قفقر اه تليفون كاغي وان ويني ان ما قاغون تليفون كاغي باشدن فيسبوك ان كسو غلي نبدي تي في ماركا سان نبدي تي في تراد واتساب كو كتوسيا واتساب كو ماركا غليسيد با تليفون كاغي وايستا وا وخي دوناي عيسى اني عاويان اني نع انا مو كوما بجعلي با اني نع شخصي انتيدا اني نع بس وان كو عسن هاوينكو اني نعين كو سنجل مادر كاي كو لا قبن اديات كو كل شقديده ما اني هون اني نع ما عيسى waxa u baahan tahay in qofka shakhsiyanteeda naxibahay imika aan isku siyaasadnahay hadii aan qofkin naxibow isku siyaasadnahay waan taageeraya ila ma idanteedu ka dhamaanayso ani hay jiclaan anuu ma doono inay jiclaati aan far iyo cusbayaan oo dhanba aanay jiclo iyo fixiya meesha thank you guys thank you ama sentin me ani danta ciisa anigu lacagta waan qaadaya waan geynaya waan ku daawisinaya kani ka qaadanaya lacagta emailu geeyad garanin hadon resiyal fo yu ku soo sameeyne never anu resi fo yu qofna uma soo sameeyo inta noolahay ilaahay aakhiro markay taydeedu noqoto ilaahay umar dhar ba ku weydiisanayay awlaadeed awlaadiisa inaan si yar ka shaxsiyana markay taydeedu gaadho ilaahay iguma soo joojinayo lacag bil aadan ba qaadatay iyo lacag bil aadan ba cuntay ilaahay iguma soo joojinayo marka walaalay hadda doonaysin lacag inaad dirtiin waaniga waxaan kuwan kale koodadka ni sameeyse fan reason ka america canada horta qofka u direys waayo who is this dadkan markay dhibaatooyinku jirtoon maxay u soo baxaan dadkan lacagaha ururnay waa ayo ma ciisa
usbayaanba xataa canfartiiba noogaatiya dadkii kale ciisaan dad is ogmaa laga yaabo inay canfar noqoto waxaan faan riisanka uu urunay lacagtii dad kaaga doonaysa inaad ku caawiso ciisii adaaba ku laynaya ogow waa aya dadkan who is this waa aya dadkan ogow lacag baa la urunaya faan riisa dir markaa sidee u diras ani waa taqaanay nabadii tv iskuma kii macnayna ani resimegeygu way naga gadantaa annakii aqoonyaanka ummadda soomaali waa naga gadannaha annaka waana taqaanay isweydiiya qofkana lacag waa ayo ciiso inaad erya hurdada ka kaca isweydiiya aada iyo aada intaan u gudbin ilaahay ka raali noqdee baaba xaliye waa walaalaheennii garxajiskaa beesha garxajis iyo waqtigan gobonimada ciiso u qaadanayna soo garab joogsaday muruq iyo maalba ayaan walaalayaal ka hadlaynaa ahow garxajiskii maa soo dhalood garee walaalaheena garxajiskan walaalayaal ka hadlaynaa walaalay saad ogsoontiin meeshii maamul beeleedka ahayd raggii garxajiska walaalaheena way tashadeen muuse biixina wuxuu bilaabay dhaqankii lagu haysanayay maxay ahayd ciisaha inuu bilaabo ciisaha wuxuu xidhaa ismaaciil umar gille xagaagii buu xidhaa ciisa markaad aragtiin ismaaciil umar gille walaalay xagaagii buu xidhaa ciisa muuse biixina wuxuu bilaabay beeshii meesha usoo halgamtay oo usoo dhimatay walaa abar jeclaa meesha usoo dhimtay walaa waxa usoo dhimtay saa kale waa lays yaqaanaa joogbaalka ni weyneeye walaalayaal waa lays yaqaanaa meeshan waxa usoo dhimtay rag garxajis la yidhaa mujaahidiinto dhan waa garxajis wallaahi qof kale maa mee raggan kale sacad muuse iyaka gorgoradooga mujaahid u noqday waa kan walaalayaal ila eega voodkiibuu diidan yahay inuu dhigo ninkii muuse biix daawasho wanaagsan kursigaa waa laysu imanaya maya doorashaa la qabanaya maya waxaanu leenahay war doorashada qabo maya kursigaa waa laysugu imanaya maya doorashaa la qabanaya maya waxaanu leenahay war doorashada qabo maya marka walaalahayo walaalahayga garxajiska waxaan ka codsanayaa walaalahayo sidii ciise inaan ina jilcin ciise anaad arkaysiin waxaana dhegaysiinayaa islaantii khadar habeeso dadka qaarkood ma dhegaysan bay iga codsadeen walaalahayga soomaaliyeed waan dhegaysiinayaa waa inankii gabadheeda qabay inankii gabadheeda qabay sida u amrayso uula sheekaysanayso marka dadka qaarkood waxay iga yidhaan ee nabadii dumar ku caaya weligii aanu dumar ma caayin hablo badan bay la dhashay qof dadka muxtarimaan ha dadka ixtiraama anigu shaqsi ahaanteeda canfarta xataa ma caahi waxay yihiin unbaa sheegayaa mareyta la yidhaa hooyadood way u tagaan waa wax dhaqana bal car qof canfariyaan soo qabanaya iga yidhaa waa been mareytu nin iyakoo canfariya waa anigii nin dhegeysiyey mareytaha waxaan waa dhaqankooga sison de lash wax waa dhaqankooga aw waata khadar habeysa waa inanay sidoh u tahay iyay sida u wareysanayso inay islaantu espaya tahay ila dhegeysta khadar habeyso waa nin mamaasana kee wardi sheega saan ka filaa ninkaasi dagaalis wuxuu malagiis cadcanaan ku xoreynayaas marka la kala baxay waxbaa xidhnaan maayo dabeecadiis waxaa ma maxamed ma maxamed bale maxamed wardi de ah director bu tourism ya waxaa malagiis sidaa kale fiina lagiis yar uyar jilaysan yahay dadkan dadkan annaka ma shaqadu fiican ee dadka tourismiga iyo exno iyo sorbia iyo parle bien le français waxa waa khatar wey magaran ali iyo alina eed buu xiray janin eed buu xiray haddaa lada ka goyn karan iyo tab qoran soconaa weligi maa meesha marka lasoo weraro janesbor waagaa joogay haddii wax yar la yidhaa xasan fadaadaara xasan faarax xasna qofka doonta noqoto say usoo dhadhaa ayna badkan ayaa soo dhadhaay sani buu soo dhadhaay waxa weyaan kestion tolki ku bix jirana mamamamamalayo tolki hadda mar baa la odhan jiray baalkana u yar xaba aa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 a
islaantu inay fataala tahay ninkay wardi sheegaysa waa ku tourismiga iyaka dhalay sacad muuse dhalay xaafadaha iyaguba ku soo koraan shaqsiyaantiisa waa yaqaanaa qolo ciiso sacad muuse yaruna reer xaji kaamil la yidhaa ayuu la soo koray xaafadaaba ku soo koray si fiican baa u naqaanaa dadka xaafadeena reer kartekaad shaqsiyaan ninkay sheegayso wax bal maxay ka doonaysaa ninka inay ogaato khamriga si sharaf la loo cabaa orinayta waxaa loo oran jiray naagta markay suuqa ku raagta akhirka fataalad bay noqotaa ma islaan madaxweyne ma marwa bal islaanta muuse bixi maa naqaanaa anagu ma naqaano islaantan maxay ahayd maa naqaanaa muuse maxay ninkii loo odhanaya iminka madaxweynaha noqday xasan sheekh ma naqaano kii hore farmaajo ilaah yaa xafidee islaantiisi ma soomaalida saa uma dhex boodeen war waxaan maxay tahay dalka iyadaa walaalahayo xukumta islaanta okay anigaana tusay islaanta waxay ka dhigantay khadraabeeso waxaa cishoore mid ba ii sheegay iga soo wacay jabuuti oo qolooyinka sacad muuse codadka adigaa bilaabay islaanta adigaa khashifay islaanta codadka adigaa bilaabo khashifay dadkii way wala qaateen islaanta canfarda ugu aqli badan adigii maxamed cawaale weejaan war waxaan waa elefyaasheenii baan ka nidhi sisono zelev inaa codadka la shidan waa ku faraxsana anagu haddaan anagu heli weyna dad kale inay helaan waa ku faraxsana aada iyo aad walaalaal ugu dambeyn intaan u gudbin xaliye bal waxaan doonayaa walaalayaal inaan idaawasiiyo aradoqon ninkan aad arkaysiin waxaa xidhay muuse biixi iyo qolo raabtigiiya xidha aradoqon waa nin shaqsiyaantiisa iska ohya dadka qaarkood baa kula aradoqon waa mucaarad oo qofku hadduu mamaasan caayo ma mucaarad baa hadduu mamaasan ka caayo qofku khalaas ma mucaarad baa waa sidii ku saaxiibkii oo majeerteeno ciise maxamuud oo igeedhi abo fiiri aniga berraan soo fadhiisanaa mamaasana caaya bowe mamaasana caaya khalaas haddeed mucaarad baana oo qofku hadduu maanaka nacaya mamaasanka khalaas waa mucaarad ya war anaka waa aragno waa cajiib are walaalayaal waa kabiirtii badneed uu naaxay are dowlad xidhana ma jiro qof xidhana ma jiro qof dan kalena ma jiro isaa sacad muuse ayuu lahaa waa 10 million raabtiga iyo aakhiray lacag kuleegyihiin iyo raabtiga iyo waxaa unbaa xidhay qurunka qof xidhoo kale ma jiro arena waa taqaan waa ninkiis hooyadiisii dhashay 9 bilood caloosha ku siday gurigay kasoo saartay are afkiisuu ku yidhi videogan anaan nihayo hooyadiisii dhashay ayaa soo saartay are marka walaalahayo dadka la mooda inuu mucaarid yahay are waa iska doqonkaa weyjaan aniga waa nin inaad erkaya iniga inaad erkaya waa inaa runta u sheegtay qofka hadduu mamaasan caayo mucaarid maaha aad iyo aad walaalayaal waxaan u gudbaynaa baabaa xaliye sidaad ogsoontihin ninkayar waa nin aada u aqli badan ugu dambeyn isagan kusoo gabagabaynaya wallahi waa nin aada u aqli badan dadka qaarkood waxay dhahan shaqsiyaanteeda nabadiido maxaa u guursan laada maxaan guursanaa naagtii la qabay ee marwada ahayd ee reer lahayd iyo inanta yaree suuqa ku jirta ee gaar raacaysa ee dhagax raacaysa wallahi waxaa ka she naagta waxay ka sharaf badan tahay la qabo iyo ka sharaf badan tahay dhinacan aan joogno anu keligii baan shaqsiyaanteeda deganay waxaan ka xataan intaan naag kala doodoonan lahayn waxaaba ka ammaan laanay naagii la qabay amba noqotaya ciise amba cusbayaa noqotaya amba soomaalida kale noqotaya marka wuxuu sheego xaliye isagoo kenya joogo jabuuti isagoo kenya jooga shaqsiyaan oo meelahan qurbaha joogin wuxuu sheegaya oo dhan waa run bal hadduu joogi laa ka warrama qurbahan joogno wax aad iyo aad u nasiib daraa wallaahi tani kale ee iga dambaysaad arkaysiidha feminism iyo wax nacnacdaabay ku duurtaa iyadoo shaqsiyaan weligeed nin soomaaliya nin quraataa guursaday ninkii quraata markuu guursada u furmay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat aqoyaan soo dhawow calaykum assalaam bismillaahi raxmaan raxiim assalaam waan dhowahay nabadiin bal waxaan doonayaa shaqsiyaan inaan kaa waraysto baabaa xaliye ninkan anigu ku baray baabaa xaliye horta waa nin baraa bulshada ku jiro wax badan dhalinyarta u kordhiyey iyo gabadhan kale fadxiyo cubsiye la ydhaho iyadoo nin cadaana maahin nin soomaaliya unbay soo aragtay kadibna dumarka suuqa iskaahayd oo kolba cadaan iyo wax sidaa marka ragga soomaalida iyadoo badanka caydaa ma ogsoon tahay bal feminismina way tirahayo feminismigana xalkuu ka yimiday bal waxa ay wax kamida aqooyaan bal ka falaqo adoo raalliya maasha allah bismillahi raxmaan raxiim horta nabadiidow dhowr jeer baa kaa codsada adoo iga raalli iga daan aqooyaanka waa nacay dhegayso
afkayga bartay raalaw waa wuxuu afkaygu bartay soo dib dib baan u galaynaa horta horta waad maasantahay waan u taadaada ay baray xaliye anu doctor xaliye aro ira ayaan yaro qaada horta si fiican baan u dhageysay ninkaasi ninkaasi horta waa nin dhalinyara hadda keeni uu degan yahay baan jecelahay sax warbana ma arkin sax ninkaasi waa nin darsay habla qaarkood aan wada hadallo oo isdhaqaano waxay iga yidhahdeen ninkani waa la dhaawacay waa la dhaawacan kama soo qaad baadi la dhaawacayba laakiin anu ereyga aan ka hadlo ka helo arrimahan ka helo uu ka hadlo waxa ka mid a waa rutiisa taasina waxaa keenta dhaqanka la fahmi lahay iminka hablaha soomaalidu meeshay dowlada ka yimaadiin weliba markay dhowr iyo labaatan iyo soddon iyo yihiin ninka wax siiya daqanba u arka iyagu been maaha taas waayo iyagu dhaqankan dhaqankan uu nagu cusub yahay nabadiin oo haasaawaha waxaan doonaynaa haasaawihii reer galbeedka iminka nolosha reer galbeedka lagula nool yahay dhaqan aan leenahay ma jirto gabadha yar ee doonaysa inay maaragtay ay horta way soo sinaysanaysaa suuqay galaysaa wax kasta samaynaysaa markay afarta gaadhay doonaysaa inay nin hesho soomaaliya oo fiican noo ma soconaysa dee isaguna arrinka uu sheegayo waa waxba ka jira iminka u fiirso hableheeda nin gaala ama nin dhagaxow madow yaa wax siinaya way ku farxaysaa ninkan baa waxay siiya laakiin nin soomaali hadduu wax siiyo waxay iyada u arkaysaa inuu duqayo ragga soomaalida dhaqankuugama yaqaani ninka soomaaliga gabadha wax siiyo waa nin jecel gabadha gabadhuu jecel yahay laakiin iyagu jacayl uma arkaan waa sidaa daraaddeed inta badiya waxay ugu dhibaatoodaan maxamed maila aragta way uran naagaan dhagaxda raaci iyo waxa maad ila aragta taa way jirtaa oo adigu adiga ii sheegayaa kuwa ila shaqeeya hay caawinina keedha wala xataa hay caawinina qarmuun cadarka say doonta iyadoo isku maraysay hadday kusoo garab joogsato qarmuunka waad yaabaysa waxaa maxaa koos garaya kusoo caqoyan horta wuxuu cuno yaa kasoo baxa qof walba waxa uu cuno yaa maaragtay kasoo baxa raggani waa rakhasiin cunaya raggan iminka ragga namibiyaka jeesa la shaqaysid mo tahay midhaqraqaydiinay cunaan ragga kale afrikaanku waxay cunaan qaarkood daayar bay cunaan aan cuntadooda haddaad aragtid cunto waxay cunaan weliba kuwa muslimku khasiir ma cunaan doofaarna ma cunaan still cuntadooda oo odeer maalin qura raggaan kuwaan garanaya muslimna meelaa kula cunay waxa ku jira ilib kastaa ku jira waxa ku jira bima baa ku jira shriim baa ku jira beef baa ku jira balaaya ku jira wax maantoleel buu kaa urayaa kaasi iyagu muslim bayba yihiinba waa okay laakiin kuwan yaanan ugu maca yaan u malaynayaa waa dad baa rag maartay waxyaalahay cunaya waxaabaa ka uray naagahana dee wuu ku dul dhididayaa wuu ku biya baxaya daas way waxay la uraan waan arkay anigoo maaragtay markay dhidido waad ka hordaysaa feminismigaymaraakiin waxaan kusoo noqonayaa waxaan kusoo noqonayaa horta feminismka la sheego naaga caddaanaa keen naagaha caddaanka waxa u keeneen raggooga yay maaragtay ay cadkooga ka qaadanayeen masalan naagaha caddaanka waayadii hore looma ogolayn inay codeeyaan looma ogolayn inay dibadda ka shaqeeyaan waxaa loo ogolaa uun inay maaragtay odayga iyo ciyaarkiisa u ilaaliso waxay ka mid ahay odayga bayacmusharkiisa ama propertigiisa xoolihiisa unbay ka mid ahay sidaa daraaddeed baa waxa fargalka xaggu ka yimiday waxay ka dhigantahay waa calaamad waa propertigaygii bay ka dhigantahay roman culture baa keenay dadkeena dhibaatada noogu wacan dhaqankii anaga waxba ka garanaynin dadkana iyagii ka yimiday ee aad u yimiday fly 13-ka iyo dadka kale la yidhaha maaragtay titaniga iyo weliba dumarka u badan iyo ragga xitaa rag baa jira vites dhaqankii iyaga waxba ka garanayn ba joqon cishanibat waxaan facebook gabar yar fargalkii buu isiiyey bay lahayd maxay ka garanaysaa fargalkan fargalkani waa diniwaa diiniyanba maaha waa pegan waa dhaqan pegan ay romanku keeneen marka feminismka la sheegayo mar gaaladani caddaanku waxa u samaystay iyagu inay kaga xoroobaan raggoogi laakiin lixdanadii waxaa yimiday lixdanadii waxaa dhacay inay u bedileen reer galbeedku weliba waa sirdoonka gacanta ku dhigay sheekadan sirdoonkii waxay u bedileen inay ku burburiyaan dadka minoritiga madowga iyo
muslimka iyo iminka u fiirso meel kasta haddaad gashid ma maqas hadabadi aad iyo aad baan aqoonyan ku dhageysanaya meel kasta haddaad gashid waa naaga madow waxa ragga ka cabaraya hadday mareyka yihiin hadday afrika yihiin hadday soomaali yihiin waa naaga madow ma arkaysid naaga cadaara oo ragga arag cadaara erinaya waa sax waxa laga yaabay adu kii ay isku dhaceen yaa laga yaabaa kii unina wax ka sheegto laakiin rag cadaan oo dhan waxba kama sheegayso maxaa keenay haddaba cuqdadana maxay tahay in waxa laga yaaba iminka naagaha soomaalida usoo noqono mid iyo laba gabadhan u fiirisay iminka gabadhan aad sheegaysa sawirka soo dhigtay mid iyo laba yaa laga yaabaa soomaali ay la aragtay ama ay guursatay waxa kale oo dhagaale iyo dad kale iyo bakti kale ahaayeen laakiin kuwa waxba kama sheegayso maxaa keenay haddaba waxaa keenay cuqdada lagu abuuro sida reerka loo burburiyo dadka lama rabo inay tarmaan dadka minoriteega maraykan ahaadaan canada ahaadaan yurubtaada cadaanku ma rabaan dadka minoriteegu inay tarmaan siiba muslimka iyo dadka madowga marka siday ku gaarayaan objectiveka waa inay kala diraan dadkan naagyada idilba gabadhan idil ee faadimo cabsi aad leedahay fadiicabsiahay iyada idilba maalin ay hadlayso waxay lahayd waxa waxa ii yeedhay gaala ii yeedhay yahuudiya lacag baan ku siinaynaa islaamka weerar baa laga yeedhata iminka u fiirisa iyadoo kale tubasho markay kasoo daasho ay baar kasoo daasho kalaab kasoo daasho meel baan u caawi amerika waxa kaga hela waaru way soo daaleen markaaba shareeranaysaa eeg ilay kalaab dadan ma tegi karta haddeed way gabowday suuqii ka ahaa marka way shareeranaysaa markay shareerato cuqdada u haysa haddaba raggii soomaalida raggii soomaalida eryanaysa iminka ninka yar uu ka yaryahay way dhali karaysaa iyadoo eryanaysaan arkaya maalin maxaa u eryanaysaa iyadu arrin baa dhacaya rag sooma dhalinyar soomaaliya waa dhalinyaroo iminka qurbahay la qabsanayaan male dole way soo galaysaa weliba eeg waxay ku caayaysaa baldaawo kolleyba waxba ma ayaarabe kuley say ku aragtay bal ragga soomaaliya oo dhan bay la seexatay mojan bal eeg cuqdadaa kutusay daawo waxay kuleed kolley waa nin soomaaliya waxba mahaye waxba ku mahaya meesha haw dhashiino bal ragga soomaalida oo dhan bay la seexatay bal eeg cuqdadaa kutusay waxay faafinayaan dhaqan xun hablaha yar bay leedahay lacab ragga soomaalida waxba ragga kale u taga de iyadu meeshay kusoo jabtay maxay hablaha yar ugu diraysaa hadday iyadu waxay ku haysato wayla joogi lahayd ba ma rabaa de uf ma yidha way ka dhargeena way tuureen waa taa singalmaadare meesha singalmaadar toban sano iyo labaatan sano singalmaadar layaba singalmaadar ba gabadhu baahi ma leh tobankaas sano xijaabbay iska siteen waxay ku odhanayaan kuwa qaarkood aan la kulmay waxba ma sameyn ooye war waa filin waa been buri col bay wala leeyihin hoosaan ugu yimaada ragga ajaanibka hoosaan ugu wala yimaada waayo naag idin oo mataqaanaa bin aadan oo cunaysa oo dhamaysa oo toban sano dhowr iyo toban rag ma jira bay ku midooba saa yati ma rag maa jira oo kaabeenki kuusa hurugshanin maaha qorqosa bay kaa kacdin qaarkood caagada ee qalada kuwa la haystaan oo keli aad u yeelanaysid sawka aannecnin ma raba marka waxaad tiraadoon anu xaaraantaa baan doonayaa inaa iska sinaystaan rabaa dhabanka dadka ragga han ribaynin adu haddaad doonaysid inaad nolosha iskaga noolaatid aaday kuu taallaa laakiin ragga ha ka diganin ragoo dhan ha ka diganin bretext ha ka diganin marka naagahana dhibaatadaaba haysata laakiin feminismkani waxaan waxbaba xitaa kama garanayaa waxa alla waxay ka garanayaan ma jirto feminismka waxaa loogu talagalay in lagu baabiiyo waxa la doonaya dhaqamadeenna dadkani ma doonayaan dad tarmo oo diiniyana lama rabo nabadidow taanaa kuu qaadaa ma rabaan naagahan ma rabaan inay raggan iyo reer galbeedku ma rabaan inaan taranno waxay sida quray nagu burburinayaan waa inaa la burburiyaa dhalinyarta rag iyo dumarka la isku diro inta hadday sameeyeen khalaas familigii gacantaad ku dhigtay dadkan iskuwa imanayaan u fiirsa naagaha cadaankay doonayaan inay iska dhigaan ay doonayaan inay ku daydaan naag cadaana ma arkaysata tiktoka soo fadhiisata ama youtube soo fadhiisata ragga cadaankao dhan wax ka sheegaysa naag madow iyo maraykan aad arki naagaha madow maraykan waa maxay zina lagu bilaabaya iminka u fiirso naaga inaad taqaaniid mooye waxay yidhaahdeen ragga dhukan naagaha ma ixtiraamaan naagaha waxay ugu yeedhaan ma taqaanaa anu waa yaabi jiray waxay yidhahdeen saddexda f ma maqasha wali tree f
صدح اف واحد ويانو فاين هير فيد هير فاكر بالكلي واي هادي هاد ما قرر انت صدح لا صدح لا بالكلي صدح لا بالكلي مارتي ويان وين ناقتي هلو ناقتي وين هلو وين مارتي ناقتي وين هلو وين مارتي الراشي سينو وين الله سيحب بالكورة هذه هذا قويان بس بركة بركة مانتورة يا بركة وحنو مرينا وانكسيد ديني هذه وانكسيد دين بركة وضع سنتاي هذه I hope وحرجيني يا إني أبليه لنا عشرة ونقصي تاس هذه وضع سنتاي محمد عوالي قراء قويان وانكو السلامة سلام الله السلام عليكم عليكم السلام aa walaal yaa waxa la sheegay oo dhawaan run aniga way ku dhacday kuwa badan dadka qaar kood maxaa u gursan laadeed maxaan gursanaa feminism ba saade feminism waxa weeyaan wanna the stay iska raaxayso baxti wali baad aragtay soos dhig markay noqoto waa soo sheegay oo xaliye markay daasho iyo doonaysa in laga bixiyo lacag oo ye walaal yaa wana badi tv baasho ciisana waxaan faraya walaal qof lacagta u diraysiin xaliye dhinaca kaga baxayna xaliyana waxaan ku tashkiilinayna anagu reeji u taadanahay baahda nabadi tv waxaad sheegaysaa warun naag Soomaali oo dhan waa isku wala mid ciise noqotay cusbayaan noqotay waxay doonto noqotay aad iyo aad madama kuwaynu dhaqan leeyeen ciise intaan leeyahay walaalaya dhalinyarada reer Jibuuti ciise waxaan faraya ninka la yiraahdo axmediye in axmediini qasim iyo ka kale ee turkiga ay ismooday canfariga ee dalayta trump walaalaya dalkeenila joogan markay dadkiini oo la gumaaday oo la laayay oo meedkayagii ilaamay imi ka qarbaciisa yaalo wali la aasin in dadkiina ku digtaan walaalayaal waa nacasnimadiin hadii aad cashar u dhigi lahaydeen edeb bay yeelan lahayd walaalahay oo ciisa Jibuuti bay u taala canfartu waa aggressive victimization ma ciyaaran iskana cisha canfar waa isku wala mid anumaba aaminaba ilaahay waa igu ogyahay it's on the same all iska cisha marka walaalayaal waa nabadi tv walaalayaal waxaan noo ballama insha Allah haddeed waxaan soo gali doonaa marka Canada tahay 8da ama 7da wax waliba nila socodsiin ka eega dhinacayga madama walaalayaal shaqo ma shaqeynaya waqti fiican ma helayo dadka qaar kood codada ay soo dubo videoyashada YouTube kan galinaya marka arba YouTube kay ka daawada TikTok waa nabadi TV Instagram ku waa nabadi TV aadiyad walaalayaal waan salaamaya insha Allah waxaan niga tagayaa قول باش عيسية باش قرح جس آدي آت